kulanti waxna wanaagsan qeyrta wadana la xirtaa halkaan oo barta youtube ka facebook aan kula maalmaha la socotaan waxaan ku soo qaadan doonaa caawa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Baladweyne oo dagaalada qaran oo ka dhacay xal ila saaka waxaan kala ku soo qaadan doonaa dawladda federaalka Soomaaliya oo jawaab kulan siisay maxaa Cabdullaahi Farmaajo maxay ugu jawaabayna ku soo qaadan doonaa waxaan kala ku soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia kadib markii la sheegay in heshiiska Ethiopia ka laabanayso waxaa u qorsheysan Abiy Ahmed ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena iyo wixii waraan ugu soo kordhin inta barnaamijku jirno kuma santii la socodkiina barnaamijkeena waxaan ugu gudbeynaa waan ka hormaraynaa magaalada Baladweyne waxaa ka dhacay dagaal aad u qaran xalay ilaa Isaake waxaana dagaalkaas uu dhexeeyay Cali Jeyto Cismaan iyo maamulka Hirshabeelle isagu waa gudoomiyaha hore ee Hirshabeelle hadda laakiin xilkaas waa laga qaaday waxaana hayay xilkaas Cabdullaahi Sufurow ninkii la yiraahdo marka ciidamada Jabuuti ayaa dhowr maalin ka hor ka baxay magaalada Baladweyne kadibna waxaa bilaawday in dagaal markaas halkaas uu ka dhaco xalay ilaa Isaake dagaal socda kadibna waxaa ku guuleystay Cali Jeyto inuu magaalada Baladweyne si toos ah ula wareego ciidamadiisa ayaa hadda magaalada gaafureeyay Cali Jeyto warbaahinta la hadalna wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeelle ay markaas si toos u soo weerareen maamulka aan ka jira magaalada Baladweyne Cali Jeyto wuxuu sheegay in la dagaalanka ururka Al-Shabaab aan u weyn rasaas iyo hub laakiin maanta hub iyo rasaas anaga markaas ay nagu soo weeraro ee dowladdu ay haysato taasna ay tahay wax la yaab maamulka Hirshabeelle ay ku eedeeyay dagaalka lagu soo qaaday ciidamada soo gaareen wuxuu sheegay inay yihiin ciidamo jawaab ka yimiday kadibna si toos ah dagaal ula galay wuxuuna sheegay magaalada Baladweyne amnigeeda inuu asoo gacanta ku hayo waxa la wixii qalada ee markaas soo weerara ama wixii ku soo xadgudbana waa iyaga asaga iyo ciidamadiisu ay diyaar u yihiin markaas Cali Jeyto Cismaan wuxuu hoggaamiyaa ciidamada aad u fara badan oo macuusleya waxaan leeyahay ninkan wuxuu ka cacsanyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle intaba isagoo doonaya in markaasi xal waara laga gaaro sida ay markaas uu ku noqon lahaa in madaxweynaha Hirshabeelle qorshaha isagoo rabo taas waaye wuxuuna la baxay madaxweynaha Iran Stein walow arrintaasi si boqolkiiba boqol aysan u hirgelin laakiin uu doonayo inay si socoto waa arki doonaa waxaan u gudbaynaa muddooyinka lasoo dhaafay dowladda Itoobiya waxaa la sheegay inay rabto inay ka laabato heshiiska badda waxayna sheegayeen inay si toos uga laaban doonaan maadaama ay dareemayaan culays aad u weyn islamarkaana aysan rabin in markaasi dagaal oo dowladda Soomaaliya ayaga dhex maro waxayna ku andacoonayaan in heshiiska muuse bixi la galay inuu yahay mid aan sii socon karin sidaas daraaddeedna ay doonayaan in si gaabis ah ay kaga baxaan muuse bixi wafdi oo la socda ayaa rabeen inay tagaan magaalada Addis Ababa waxaana loo diiday inay halkaas tagaan Itoobiyana waxay u sheegtay inaysan hadda diyaar u ahayn in la kulmo Muuse Bihi Cabdi Abiy Axmed oo hore kale ku mashquulsan yahay sidaas daraaddeedna uu markaas ka baaqsado kulankaasi uu la yeelan lahaa Abiy Axmed anata marka waxa keentaa la leeyahay in shaki oo soo dhex galo maamulka Muuse Bihi Cabdi oo hoggaamiya Soomaaliland iyo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed inay kala shakiyaan kala shakigaas marka waxaa keenay maadaama kalsooni darro meesha imaaday Abiy Axmed loo sheegay inuu heshiis uu la galay Soomaaliland meelna uusan gaari doonin dowladda Soomaaliya caalamkuna ay ka diideen arrintaas daraaddeed wuxuu go'aan ku gaaray inuu kala heshiiskan si tartiib tartiib ah marka Muuse waa loo deeriyay si toos ah looguma deerin laakiin si dadban ayaa lagu deeriyay waxaa la leeyahay annagu hadda diyaar uma nihin la kulankaada ilaa iyo amar dambe ayaan markaas kulmi doonaa waxa wixii markaas nagu soo kordho dib ayaan kaga soo sheegi doonaa laakiin hadda ra-iisul Abiy Axmed oo mashquulsan yahay arrimo kale oo asaga u gaar ah ayuuna ku mashquulsan yahay taas marka waxay keentay in ninkan asagana uu go'aan ku gaaro in sida uga laabo lahaa heshiiskan oo ku dadaalo in wadooyinka loo maro asagoo beesha caalamka u sheegay in wixii xiriir ama heshiis badda ah in markaas lagala soo xiriiro maamulka Soomaaliland waa arki doonaa iyadana Soomaaliland qorsheeda sidoo ku hirgalo iyo sida markaas u damacsan tahay in waxyaabo badan ay markaasi ka samayso deegaanadaasi waa arki doonaa madaxweynaha hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo shalabaato warbaahinta la hadlay isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay dastuurka ay ku gardaroonayso isla markaana dastuur cusub ay ka samaynayso gudaha Soomaaliya arrintaas marka waxay keentay in beesha caalamku u yeeray oo markaas uu yeeray beesha caalamku waa inay soo fargelisaa weli waxaan ku jirnaa chapter 7 oo xor ma nihin ayuu la jeeday arrintaasna waxay dadka Soomaaliya la yaab ku noqotay in markaas madaxweynaha hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay in gacmo shisheeye ay ka madax banaan yihiin Soomaaliya markuu madaxweynaha ahaa qof war shisheeye aysan dhageysan doonin inuu maanta yiraahdo chapter 7 ayaan ku jirnaa ama qaramada madow ayaan hoos tagnaa dadka la yaab ay ku noqotay waxaa kaloo la yaab ku noqotay in madaxweynaha hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu yiraahdo dastuurka la dhameystiro ama sida wax u socdaan hadda ay ku sii socdaan nin walba tuuladiisa ay ku laaban doonaan taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya burburi doonto dagaalna u dhici doono dadka Soomaali armaas aad ay ugu falcelinayeen madaxweynaha ay hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku eedeenayaan laakiin waxa uu jawaabay Axmed Macalle Fiqi isagoo sheegay in hadalka maxaa Cabdullaahi Farmaajo mudane xildhibaane hadalka aad hadda ku hadlayso mid ka duwan ayaa ku hadlaysa shalay marka madaxweynaha ayuu soo qoray bartiisa Facebook taasoo loola jeeday in hadalka oo hadda Farmaajo sheegayo iyo hadalka marka madaxweynaha ahaa uu sheegay inuu kala duwan yihiin marka mar walba madaxweyne uu yimaado waa run way kala duwanaan karaan waana siyaasadda waxaas in shalay Farmaajo wuxuu aaminsanaa maanta ma aaminsano xasha wuxuu shalay aaminsanaana maanta ma aaminsano taas waa iska siyaasad marka dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed intooda badan waxay u danayaan keliya dantooda shaqsiga ah ama waxay fiiriyaan halka ayagu hadafkoodu ay ku gaari karaan laakiin ma fiiriyaan in Soomaaliya ay horumar weyn gaartay in markaasi ay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda oo meel fiican marayo boqolkiiba boqol u fiiriyaan
لكن دنوه دجار كا يصير كوسو لابن كران يصير مدافعين مركا كوسو نقل كران أي علاس كسران مركا حيوان دل سكوا يستوى أول دستور كا ومركا سيل اللي عرنت عن معقول معه دستور كان ملحون أي مريا إن دولة فرق سامالي حرت أنا دستور كده ماسترته وحيوان كلو بنان كلا كان إن لقدر أي دولة دوني سه سيد محمد الله فرما جو شيء مركا إن وحيوان كلو لقدر أي إن مسور جل كران ما دام ما مقول جدا اسم وحيوان كوجين دولة فرق سامالي دستور أي دجاب كده كده تنادي برمك عصيان برمك أي قلت كاس كله ومركز دوش ودقن دولة سيد محمد عيني ورمحمد الله فرماجو هو شابي برلمانك يقدمي برلمانك يدمان تدو حالك الرواع إن مركز أوه كان سوان شروع الدب أو تعلو أن دستور كان مركز لما استري وأن شيس بوحلقة قارو لسوي ماذا سلمر كان مامر قولي جدا يدولت فيه الرسمان يكيش يان سيدا صغي مركز أن هذا الكيس أوه لغي مدحيني ورمحمد الله فرماجو وحل اسكو يستعال مهم وحاوة دستور كان إن إن قضبة كمد أهل اسكو يستو سيدا إن مدحينها سومالي ونقون دونا سيدي سي madaxweynuhu ku xiran la sameeyay doonaa halka rasaaro hadda uu ka jiro waxay kala isku haystaa oo ugu daran in markaasii labada arrin oo ugu daran waa labadaas arrin mid kubad oo madaxweynuhu ku xiran oo isan ku qanacsanayn mucaaradka mid labaadna waa in markaasii dalka oo sidii laga rabay isan u soo celinin in maamulada ama dadka tartamay xisbiyada in laba laga dhigo ay diiday waxay doonaa in lix xisbi ama sideed xisbi la gaarsiyo halka laba xisbi kaliya laga dhigi lahaa sababtoo ah hadii xisbiyada laba laga dhigo waxay noqon tahay xisbiga talada haya dhamo jidid iyo hal xisbi oo kala xisbiyada kala iska soo xulan in markaasi tartanka uu noqdo arintaasna waxay keenaysaa leeyahay xisbiyada oo yaraado iyo dawladda xilka haysa markaasi maamulkeedu awood yeesho ama markaasi awood u yeelato in marka dalka dib ugu soo laabato marka waxa dareemi kartaa in wax la isku haysto kaliya uu yahay la xisbiyadan faraha badan ee markaasi la doonayo in dib loo soo celiyo iyo in madaxweynuhu ku heen laga saaro meesha oo rasaaraha loo daayo labadaas arrin ay mucaaradku intooda badan ku andacoonayaan waana arrin ay dan u arkaan لكن ما عن أرمن سومالي دن أوه وسيدا مركز إيران تاي تاي مركز أرك دونا إن سياسيين تأنت بدل كسر مجال المقدسه وحي مرة والبكو دكان دولة الجوكت مركز يكو دكان إلا مركز لابد سنة أود بيسو إن للاجأ رو إلا هير دولة دو إسكا قصة ترى ذي حلك إنه إسكا ورجينا أما دورشان قوانين إلا إذا إيه ترى ذي الجارسية إن كوا حلك مركز هاي إنه حي إسكو ديان إنه متكرس إسكو ديان أمر المدد كرس ده مركز سومالي وحي دن أوه إلا أوك لكن سيدا هذا كسر دن إن ستوسا إن ما هن أبقل كي أبقل إن قالوا والبسيدة إذا ربتين الله إيه ربتين بحث ما لو دنا نعم الجر مركز سماليو حلي هاي إلهي إن قلبك ده سكوك وجيو إن مصبيح عبد ما ملك سلو حلي هاي مركز يكوجه ورنا نشيسك بدأ ومركز كواين عين أرمي أكربين وحد أسو جيستنا اللي يدقال أسو خادان دول كان إس يقاتمه حين الدنيا إن مجال ده إن شغل الله سعاند يدبو قصدان سيد مرمي الله صدافة بعيد ما يسوتو برتين يسوبن نجن يكوش شغيان هنا يدبو الله من دور الله سعاند لكن أريد أسأل سهل معها إيش قاتم نفط كذا عيد ما يديون قلنا إسمانتها أيضا أصلا من إيش النمبر رسمية وأسجل المركز سلوك لقال حساب تمام أما النمبر توسع فهذه الغارة اللي بحنا يعني مشارك سلوك صدع لو سو ردو نمبرين توسع يا لو سمعنا يصير عيدنا كسومالي لو يخان مركز إن إيش نفط كذا هولك على وضعه ومركز إكيور تجلسه ما ملكه مصبيح وجامير بقال إنه شو صعدنا ويدرين سينهين مركز كشان دين عيد ما ذا إيطاليا شا هي مركز إن تركوب عيد ما ذا لو سمعنا ينتبه بكسر عيد جدا هذا قال كسيد جوميزي بقدر كان يخرج لهم أيضا هدي هالكاس دجال وكدعه أما سيد بحكم سعدان به هل كان يكون سوبي بدونا دولا إرادو تاني كنتين ده بيحصل وحنا كتير لا سيد سينا بتجلي